inantu waxay ismooday mareykankii cadaaye ee mareykanka ka talinayay een ma ogeyn halkay soo martay iyo qaxootiyadii iyo maxay ahayd halkii laga soo qaaday ilhan dad badan oo ka hadleen xabada waad la weydo waa malagaagi wadkaagi bay kugu noqotay xabadaadi Soomaaliland qof soo doonta kama macaasho ama ku u dhashay ahaado ama ku ka dhashay fanaanada saara halkana wareysi dhinacyo badan taabanaya siisay warbaahinta qaranka Soomaaliland ayaa waxay ka hadashay hadalladii deelqaafka ahaa ee horaanta toddobaadkan jeedisay xildhibaanad Ilhan Umar horta si adag ugamay hadline si ku tiiq-tiiq sile ayay uga hadashay inantu af Soomaaliga buu garan weyday Soomaaliduna waxay ku maamahdaa baqashii farda la daqada faras bay ismoodaa inantu waxay ismooday Mareykankii cadaaye ee Mareykanka ka talinayay ma ogeyn halkay soo martay iyo qaxootiyadii iyo maxay ahayd halkii laga soo qaaday iyo wuxuu faamiligeeduba ahaan jirayba way ilowday oo dadka qaar baan markay meelaha tagaan aan agaha dhulka ku ahayn cirkiya dhulka meel dhexdoodu dhannaba jirin baa dhacdhacayaad iyo kale waxaanay muujinaysaa cashar u noqonaysaa in qof wal oo xumaan iyo tiiq tiiqsi iyo maxay haydeen dhiirigelin colaadeed sameeya in sidaa loo soo qabtay iyada loo soo qaban doono dadka Mareykanka dee af Soomaaliga ku hadlaysay may garanayn laakiin dad baa u turjumay oo u sheegay gabadhani waxa ku hadlayso xataa waxaa jira hadalka aad sida aad u leedahay iyo actionka aad bixinayso maxay haydeen ayaa muujinaya nacaybka ay qabto ay Soomaaliland qabto laakiin dee Soomaaliland kii soo doontaaba ku haligmaa kii soo doonta ama nin ha ahaado ama maxay haydeen ruux dumar ha ahaade wuu ku haligmaa laakiin waxaan leeyahay dad badan oo ka hadleen xabada waad la weydo waa malagaagi wadkaagi bay kugu noqotay xabadaadi Soomaaliland qof soo doonta kama macaasho ama ku u dhashay ahaado ama ku ka dhashay ahaado Cabdiraxmaan British warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa.